aad aad ku soo dhawoo bal ugu hore waxaad nooga warbixisaa wadahadallada. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in wadahadalladii hakad galeen kadib markii labada dhinac isfahm waayeen. Walaalintaas nooga warbixi wasiir. Waxba kama jiraan marka. Dabcan dee afkaar lagu kala duwan yahay waa jirtaa, laakiin wax hakad galay iyo wax istaagay midna ma jiro. Waa caadi wax waliba waqtiga ay dee wax mataqaanaa bardada ama wax macnaa yeeshaan la sheegi karana waa la sheegaya, laakiin imanka wadahadalladu waa bilaabmeen. Waana leegaya siday u mataraha maraanta yusay marasa wax laga sheegi karayo. Wasiir, xubno ka tirsan wafdigiinan ayaa warbaahinta u sheegay isla caawa in wadahadalladii hakad galeen kadib markii labada dhinac isfahm waayeen. Xaggee wasiir wax ka khalday yihiin? Ma labadii ma wafdigiina ayaa kala socdaa? May qoqofbaan lahayn mana kala socono. Waa uun hadal dadku si kale u qaateen, marka wax lagu kala kacayo wax lagu kala tegitoona ma jirto, kala wada jooga. Way wasiir, maxaad bal looga sheegi kartaa qodobada maanta shirka laga wada hadlay? Wax tafaasiil oo iminka la bixinayaa ma jirto. Waa la wada hadlay, qorshayaal iyo ballanna waa jiraan. Marka arrimahaas laga gaaro waxda la sheegi karo ayuu baa la baxinayaa. Way wasiir, waa tahay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleyban Maxamuud Aadan oo isagu ka mid ahaa wafdigiinan islamarkaasina wadahadallada la galay isagu madaxweynuhu. Waxa uu sheegay in labadii dhinac isfahmi waayeen oo lagu kala kacay, maadaama adigu madaxweynaha raacin oo dad wadahadallada gelin. Yaa ku xaqiijiyay arrintan noo sheegaysa wasiir? Wadahadallada waxna u kala kacsoodi ma jiraan. Madaxweynaha iyo isagao intaa odayaashii ay yar wada galeen waa jirtaan, laakiin inta badan waa la wada joogay. Waxay la sidina waxii laga maqlayay warbaahinta meel walba ayay ahayd, iyo wuxuu dheeraada ee ka dheeraana waxaan ogaalbahay ama kala bixin jeedaan kusameexay. Odaygana kelmadaa uu yidhi sida kale loo bedelaya sidaas ma ujeedin, waxbaa lagu kala tegiyo waxbaa lagu kala kacaytoona ma wada. Way wasiir, adigu waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wafdiganna waad la socotaa. Waxaa la sheegayaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan asxaabta mucaaridku inay dhexdeed kaga soo biireen arrintaasi, bal ka waran? Hadday lagu soo biiraa dee asxaabta mucaaridku waa wadaniinta, dad wadaniyana taladana waxba ku yeelan karaan. Sina arigu leegay marka waxaana sheegaysa haddii ay jiraan dee waxbaa haddii ay ku jiraan waa ku jiri karaan, wafdiga waa ka mid noqon karaan. Way wasiir, ugu dambeyn bal waxaad nooga warbixisaa shirku imise cisho oo dambe ayuu soconayaa wadahadalladu? Waa bilaabmay, arrintana waa la isarkayaa, guddiyaal la magacaabay oo ka isarkaya arrimo marka laga wada hadlayo, arrimo mar dambe marxalada dambe laga wada hadli doonaa ama loo qorsheyn doonaana waa jiraan. Marka si baa la sheegi karaa marka la isarkayla beriya saadambe iyo ay wati yeelato wadahadalo. Wasiir, guddiyada la magacaabay waa guddiye noocya? Waa guddiye ka wada hadlaya arrimaha maxaaradka beel la doonayay laga wada hadlo heshiisyadii hore u dhacay, waxay dambe qorshihii dambe ee haddii wadahadalku sii soconayo sida heshiisii iyo marxaladuhu marayay iyo sida u ekaanayo sida loo qaba qaadanayo sida loo lahagayo maxaato arrimahaas ayaa iyo heshiise wixii wada hadallaabaa leahay. Marka hadeerta waxaa tafaasiil aanu bixin karaa oo ma jiro. Way wasiir, aada iyo aada ayaad mahadsan tahay. Dawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiin Faratoon oo khadka telefoonka noogu waramayay. Wasiir, waad mahadsan tahay.